wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka ee warbaahinta City oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jawaar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka inta uu socdo waxaa si wadajir idin ku soo gudbi doonaa anigoo ah Saare Cabdixuseen Saharowdan iyo weli Baraaga Xasan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne oo sheegay in lacago looga talagalay fatahaadaha aysan weli soo gaarin; madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay haweenka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya; mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walanweyn u gaaray xalinta khilaaf ka taagan halkaasi; suuqyada shidaalka ee Kismaayo oo laga dareemayo sare u kac ku yimid suuqaasi; looska oo laga sameeyo waxyaabo badan ayaa xilligan laga dareemayaa sare u kaca suuqyada magaalada Jowhar; iyo carruur u lugaysa in ka badan hal saac si ay waxbarashadooda u xoojiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garoobo barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida qodobada hordhacba aad ku maqlayseen, guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in lacaga looga deeqay kala hore aysan gaarin, sida warkan ay ku faahfaahinayso Ramla Cusmaan Cali. Guddoomiyaha guddiga xalalka waaraya fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dheeg wuxuu Haaruun oo shir jinaayad ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada looga hortagayo fatahaadaha ka yimaada wabiga Shabeelle. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddiga sanadkii labaad ay ku guuleysteen wax ka qabashada fatahaadaha saameynta ku yeelan jiray shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo sanadkiiba laba jeer ku dhufan jirtay shacabkaasi oo ku barakixin jiray duleedka magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha oo sii hadlayaa sheegay in lacago badan oo la sheegay in loogu deeqay dadka fatahaaduhu saameeyeen inaysan guddiga soo gaarin, waxaana uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in xilligan hoos u dhac weyn laga dareemayo wabiga Shabeelle kadib markii dadaallo ay sameeyeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan leenahay reer Beledweyne sanadkan iyo sanadkii hore waxbay qabsadeen biyihii guurtida ahaa oo ku bilowday 1961 ku xigeen 1997 waxaa ku xigay 1983 2007 2006 intaa isaga soo daba noqon jiray way kala fogaayeen, laakiin hadda waxay noqotay inay sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ay fatahaadii noqoto, taasoo dhibaatadii la xamili waayey dadku ay u guntadeen marka inay biyaha la iska leexin karo. Injineero takhasus leh ayaan u yeeranay, ugu horreeya injineer garabkayga fadhiyan jiray Cabdirashiid Cali Cumar Foodey, khayr allah siiyo guddiga oo isxilqaamay iyo shacabka reer Beledweyne oo ay gacan ka heleen. intaasina ilaa laba sano hawshaas lagu moodo ilaah subxaana wa tacaala nagu badbaadiyey, sabab u ahaayeen guul ayaa usoo hooyatay magaalada Beledweyne. Saakana wabigii biyihii lagu xiray xagga Itoobiya buurtida ahaa waxaa lagu xiray qooqane, kuwii ku xiga waxaa lagu xiray hilakiryo buurarka waaweyn sida technicalka injineerka sharxay doona, waxaa kusoo xigay meelihii waraabaale laga furay, wabiga dacalladiisa 64 goobood laga shaqeeyey. intaasoo dhanba haddana la jecel yahay meelo kale lagu wajahaya sida Shabeellow iyo meel yaroo hadda wax ka fakadeen oo Xiintooy la yiraahdo. intaasina waxaan jecelnahay inay Ilaah subxaana wa tacaala uu guul nagu siin doono. waxaad arkaysaa lacagad lagu sheego hay-adaha iyo dunida laga sheego la yiraahdo dowlad hebla intaa ku deeqday 35 milyan, waxba idaacadaha iyo Facebookyada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada. lacagtaasi meesha ay jirto haddii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama caqli u leh reer Beledweyne, anagu cid naga caqli badanaa jirta, naga aqoon badan, naga waayo aragsan, naga mas-uulsan ayaa jirta. hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo, lagu sheegaayo, tooshka lagu soo ifinaayo, haddana ummadna waxba loogu qabanayn, raadkeeda ha raadiyeen. Ramle Cusmaan Cali, warbaahinta City, Beledweyne. Mahadsanid Ramla. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo haweenka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sida ay haweenka u heli lahaayeen xuquuqdooda ku aadan siyaasadda dalka, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso wariyeena Sagal Siman. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday haweenka Soomaaliyeed inuu u halgami doono sidii ay xaqa ay leeyihiin uga heli lahaayeen heerarka kala duwan ee islamarkaana
uu ka shaqeynayo sidii doorashooyinka dhowaan dhacaya ay uga heli lahaayeen qoondo ku filan. In mabda' la isku diido waxaan isleeyahay waa guulshay ka mid tahay dadku bisayl siyaasadeedoo la gaalabay qayb ka ahay cid xumaan isu qabtaana mayna jirin. Waxaan idin aad idinka mahad celinayaa doorka aad nabadda iyo horumarkaba ka qaadateen. waxaan idinka mahad celinayaa culayska badan ee idinku dhaca iyo walwalka badan ee ragga aan laga yaabo inayna ku jirin waxa idinka idinku jira. Taa aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin waan dadaalaynaa qof walba la kulma arrinta ku saabsan lacagta in la dhimo 900 waan soo dhaweynayaa anay hob arrintaa waan dhammaynaynaa haddii la helo. Waan ku dagaalamaynaa. Midda kalena kootada haweenka in laga daayo in la xidho in la yidhaahdo oo hadda haddii hadda kubarkeega ay kusoo bixi weyda hadalkiinana berri ku darsada waa in kuraastaa la calaamadeeyo. Nasiibka waxaan la qabnaa kuwa kale furan ee dadka dhexeeya, laakiin qabaailkuna intay sarifaan yaa la odhanin annagu maryihin intii isqaadan kartee qaaraanka isla wadaagtay ha laysugu daro kuraastooda iyadoo laftooda waa la odhan karaa. Waan dadaalaynaa insha allahu idinkuna ha la dul qaato. Raggu hadday dhibateen dee meel aad uga baxdaan ma garanaysaan, wixii baa inooda hor yaalla. Marka aad baan idinkana mahadcelinayaa, waanan rajaynayaa insha allahu in tanna wax fiican ay kasoo bixi doonaan, idinkamana hagran doonaa haddii ilaahayna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmahan ay ka socdeen kulamada isdabajooga ah ee haweenka Soomaaliyeed ay la qaadanayaan madaxda maamulada dalka iyo kuwa qaranka ay uga hadlayaan qoondada haweenka ah ee 30% ay uga heli lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Sagal. Degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan dowladda kuwaas oo ku sugan gudaha degmada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray si ay u xaliyaan. Shamis Cabdigeedi ayaa ka warramaysa. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada gaaray Walaweyn waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed ee uu weheliyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed. Waxaan halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay xalinta shaqaaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay degmada Walaweyn. Waxa uuna tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Muddooyinkii ka dambeeyey may dhiyay shaqaaqooyin oo ku dhii degmada oo may leh raayay shaqaaqooyinkaas si arrimahaas si lan xalifadi ayaa mayla raayay kooy ukaana mayla raay ujeedisan tanka weyn isaasoo kale si unaan la kulma lahayn bulshada qiwaja shalduwan wayba mayla raayay rajay doona insha allahu tacaala maalmaha una rogu doona anii dhibaatooyinkii shaqaaqooyinkii kudhii mayla raayay una dhamay doona. Mayba eedanka mahadnaqaaneh guddigii ganacsatada iyo dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Walaweyn oo xaqiiqdiisa abaabuleen gacan weyn ku jeysaday anii mayla raayay dhibaatadaas la roojiyey. Xaqiiqdii waanu isla xiriirinay una idanka mahadnaqaan shaqadii qabadeen isla saasoo kale may leeraay way mahadnaqaan ciidamada guud ahaan oo rogay idanka dawnabiyo ciidanka military Soomaaliyeed oo meel loo rogay oo qayb ku qaaday oo mahadnaqaan si guud bulshada reer Walaweyn ay aan ka baaqanay nabadgelyo iyo aniga sidii hadaba qayb ku qaadeen joojinta dhibaatadaas oo intan ku badan dhilhayti aniga roojiyan mayn ka baaqanay may leeraay nabadgelyo mayn ka baaqanay inay may leeraay ofsada iyo dhibaatada inta ku may leeraay hordhidan ku tacsiyana insha allah taala ka dowlad goboleed ahaan iyo ka dowlad ahaan wayn balan qaadanay ani sidan ka dhaqsi ha balan may leeraay dhibaatadaas lan dhamaay doona. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Mahadsanid Shamis. Dadka iibiya shidaalka iyo gaadiidleyda magaalada Kismaayo ayaa cabasho ka muujiyay sare u kac ku yimid dhanka shidaalka noocyadiisa kala duwan, sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaha Cumar Guuxi. Suuqyada shidaalka ee magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qiimaha ah, waxaana dadka iibiya shidaalka, gaar ahaana benziinka, ay sheegeen in uu cirka isku shareeray qiimihii hore ee la iibin jiray shidaalka,
taasi oo keentay in gaadiidka qaarkiis ay dhigtaan dadka iska lahaa ee milkiilayaasha ahaa. Waxana ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda ka howlgala magaalada Kismaayo oo la hadlay warbaahinta in uu aad u yaraaday shidaalkii faraha badnaa ee la soo gelin jiray magaalada, taasi oo keentay in uu cirka isku shareero qiimihii la iibin jiray shidaalka, gaar ahaana nooca loo yaqaano baziinka. Tobanberi ka bacdi insha allah waa imaanaya shidaalka. Hadda fustadii shidaalka wuxuu marayaa $190 ayuu marayaa jumladiisa xabadahana $200 ayuu marayaa shidaalkii fuusta macka $5 afar iyo bar ahaan jirta hadda $5 ayaa noqon rabtaa. Waa iska fiicannahay ilaahay macnaha soddon sano ayaa suuqan dhex taagnaa. Hadda suuqa sida hore waagii hore waxaa fiicnaa doomaha, hadda iska furnaayeen shidaalka wuu iska jabnaa. Hadda markab unbaa keeno lacag ay iska aruuriyeen shirkaday sameysteen waxa macnaha awood ay maanta dadka ay u jabiyaana waa ilaa hadda tan lama hayo. Qiimihii hore wuxuu ahaa qiimo hooseeya oo dadku dhan ay wada gadan karaan. Hadda laakiin qiimaha hadda aad buu u kacay. 20kii litir tusaale ahaan $18 baa hadda maraya, halkaas isagoo marahaya iyo annagana haddana wax hadda noogu jira oo saasa uusan jirin, dadkiina way ka cabanhayaan oo ma gadan karin ay leeyihin. Waa sababay arrintaas shidaalkii magaalada soo galahayay oo la waayay markabkii oo la yidhi dib u noqday, arrintaa cillad oo ku timid shidaal aan soo gelin magaalada ayaa sababtay inuu qiimuhu hoos u dhaco. Marka caqabada aadna haysto waxa waaye dadkii kama tagi kartid waa dadkaadii oo Soomaaliyeed oo isku basaaradda iska hayso oo waxba haysan, kanu kama tagi kartid. Annagana shidaalkii markaan imaano $5 oo shidaalka ah $5 nagala siiyaa. Marka horta caqabadana haysata taas waaye. Waxaan rabnaa shidaalka dadka ganacsiga shidaalka hadday shidaalka magaalka go'on yahay inay shidaalka magaalo ay keenaan. Dadkii shicibka ayna basaaradda hayso oo waxba haysanin saayo ayagana micnaha oo loogu darya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose, mararka qaarkiis waxaa soo geli jiray shidaal xad-dhaaf ah kaasi oo keeni jiray in hoos u dhac uu ku yimaado qiimihii la iibin jiray. Hase yeeshee xilligan ma jiro, waxaana sii yaraanaya nooca baziinka ee soo gala gudaha magaalada Kismaayo. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar. Looska iyo waxyaabaha la midka ah ee lagu iibiyey magaalada Jowhar ayaa sarkac laga dareemayaa. Wariyahayga arrimaha bulshada Mahad Muuse Mahdi Mahad Arke ayaa suuqa degmada Jowhar booqday, warkaan ayuuna ka diyaariyey. Digirta, bariiska ka soo go'a goolkan shabeellada dhexe, qamadiga iyo looska oo ka mid ah kuwa inta badan lagu iibiyey suuqan ayaa maanta kaga hadli doonaa warbixinteeda maalinlaha ah ee aan kaga hadlo arrimaha bulshada. Loorka looska waa 700, loorka bariiska 700, looskaas maxaan gadayni 800 aan gadayni ewel aada malinaa la gadooya ma. Sare u kac ayaa xilligan laga dareemayaa looska oo ah shay laga sameeyo waxyaabo badan, ladada ama gashaatada oo loo cuno dhadhagdhacsi, marna nacnac ayaaba laga sameeyaa looskan aan maanta ka hadlayo. Ayaga oo ah gidsleyda suuqan ayaa jawaano ku gata, balse suuqa marka ay la fariistaan koombo koombo, laba koombo iyo wax ka badan ayaa dadka kale ka gataan. Laba ka mid ah suuqleyda looskan ayaan ka wareystay, iyagoona ii sheegay in isbeddel dhanka qiimaha ah uu ku yimid looska maadaama xilligadan oo kale uusan suuqa soo gelin kaba sii darane. Fatahaadii ayaa xilligan dib u dhigtay. Waxay sidoo kale ii tilmaameen siday u kala gadaan looska iyo sida suuqa uu hadda yahay. Koombada looska waa 7,000, kiilada bariiska waa 15,000, koombada qamadiga baa 20,000, koombada misigada baa 20,000, koombada dirta waa 26,000, koombada salbuqada waa 22,000. Loorka bariiska 700, loorka qamadiga 900, loorka misigada 900. Hore waxaa la gadayay loorka bariiska 600, loorka looska 600, qamadiga 700, misigada 750.
هذا مزجده بحي مريسا سجال بقول قمادي سجال بقول لوس كتضاو بقول بريس كتضاو بقول عنشور ها فديك لبكم ما يعيق حليم ماليرا دير تاسو عن كده يا لاتني لحكون قبل لو حال كده جري تمني سياتكن لاتنا عن كده المرك بريس عدا تمني عفر كنا عن كده يلي تمني شن كنا عدا لكده يا دوي نو عقاش لوس كسم عن كده يلي سديت بقول عن كده يلي هذا ملينا على كده يا ما ما يقدس لي أنا ده كان كركين عن كخادنا dad korkeena ka qaadana walaan si saarana saas waa mar walaahi maamulka shabeel horta bi dhan horta waa banxire magaalada dhan biyo ku dhax jirnaa ma koobabkeeda dhan biyo ku dhax jirnaa meel la weecdo male infaanti tan kalane suuqa nalal maameeda laga yiraahay ebelna hadda jeebkaada uu ka baxsanayo mar mar aan arkay wax gadanaynin canshuurku way maanaa dooymaado maxay tan isheek wacas gooyo maay makayelay ma إلا إلا بسيو كله ما يدي تراي نقرر فز بكوزدينا بقول كوناس بكوجوينا ساعة بقول كونسوق مكش فماي كان كلام حا بريس كسر خصص آي لعب بقول عن سوق هذاي هذا ما حست أني أسدد بقول كيلو حال جدا لا أتم كل كيلو أتم كل على جدا وما تسوى مالية ما بحست ما تمني الله بكون تمني كون كون أي قربان هذه مكانت مكسيكة هاي محل سمينا مركة سوى مالية عريرية كجتا ila yaada ki jibaal sale oo falna jibaalkii mufashto beera dhan biyo marka ninka shilinki jaab ko oo u jiri asas wax raqiis ku raasnaa ma wixina ma awoodo bo marka maxaa sameeynaa marka magaalada biyo ku rakaban meel loo aad male qofkii oo magaalada oo cadees iyo guri nadiif ah iyo dhaqdhaqaaq qofkii haay asas kisti oo suuq la soo galaas wax ku badanaa wax raxiis isku siiraasana مهد موسى مهدي مهد أركي ورباهنت السيتي مقالة الجوهر ولي وحد لسعتان برها مشكا حرانسي ورارك سومالي ده وقاد كلا سعتان ورباهنت السيتي وحن نسل سوغرني قابي الدم بيه برها مشكا ديگان ده ميقا وايكو يريهن وحبرشة ده ايا حد ده وحا لقدره ما ياهور مردنا عوحبرشة ده تولا ده قيد بركان او كمي ته تولوين كوسي ما ده قبل كشبالها دحي ayaa xilligan sameeyay hormar dhinaca waxbarashada ah sida warbixintani inuu ugu faafay doono wariyaha Abu Kariyar Ulugaynta goob waxbarasho oo uga fog meesha aad ku nooshahay yaani lugayn waxbarasho deegaanka deegaan ah ma ahan wax fudud oo qof walba uu sameyn karo ilaa dad yar oo alle uu garan siiyay ahmiyadda ay waxbarashada u leedahay aadanaha dowladan waxa uu soo socdaa nus saac mar walba Oroobto ama in Oroobti waa u soo laweeyaa waxbarashada Umar Maxamed iyo Saadiye Yunis Nur waa labo arday oo ka kala yimaada tuulooyin lagu kala magacaabo Timir iyo Buura Waraay oo ka mid ah tuulooyinka gobolka Shabeelada Dhexe waxaana si maalinle ah ay waxbarasho ugu soo doontaan tuulada Geedo Barkaan oo qiyaastii u jirta hal saac ilaa iyo hal saac iyo bar oo ah cabirka lug socoshada yaani lugaynta oo ay tirsadaan dadka miyiga degan Umar Maxamed ayaa warbaahintan si tuu uga sheekeynaya safarka uu subax walba u soo galo waxbarashada Rob adoo yowdan waa imaada markasta dowladan waxa uu soo socdaa nus saac ayaa soo socdaa mar walba ka waran Rob waa imaada markasta Rob adoo yowdan waa imaada waxaan jeclaa inaan waxbarashada heer sare si gaarsiyo waan ku dadaalaa insha Allah waxbarashada dhinaca kale Saadiye Yunis ayaa iyadana maray warbaahintan sidii la hadlaysay waxay tiri magacayga Saadiye Yunis nool oo ka imaad tuulada Boola Waraay waxaan dhigtaa iskuulka Geed Barkaan waxaan jeclaa inaan ku dadaalo waxbarashada mar walba Oroobto ama in Oroobti waan u soo laweeyaa waxbarashada si aan heerka sare u gaarsiiyo waxaan u socdaa 40 daqiiqo in badan oo ka mid ah dadka degan miyiga fogfog ma helaan dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaad waxbarasho iyo waxyaabaha la halmaala waxaana qoysaska qaar ay caruurtooda u soo diraan magaalooyinka iyo deegaanada kale ee waxbarashada laga helo si ay u noqdaan dad waxbarta
عمر iyo sacdiyana waxa ay tusaale u noqon karaan boqolaal qoys oo la mid ah qoysaska iyagu wax u bartaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Mahadsanid Abuukar. Guud ahaan waxaa intaas inoo eeg barnaamijkii xuraanta wararka ee aad ka daawanaysaan TV-ga City, waxaana idinla socodsiinayay anagoo kale ah Raaga Xasan iyo weliba Saare Cabdi Xuseen Sahrawadani. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sida ay nabadgelyo.